waxaan tukaday salaadii, markii aan salaada tukaday kadib ayaa waxaan maradaydii ku arkay mani qallalan, markaa salaadaydii miyaan ku soo celinayaa buu yidhi. Qofka biyaha taranku ay ka yimaadaan waxaa waajib ku ahaa inuu maydho, waayo qofkaasi wuu junuubay. Salaaduna kaan siximayso isagoo aan maydhan, haddii maydhasha ay suuroobi weydana biyo la-aan awgeed ama biyo la isticmaali kari waayey, gebagebaysi baa beddel ka noqonaya meeshii maydhashada gelaya ilaa uu qofku biyo helayo. Qofku haddaba hadduu garan waayo biyahaasi goorta ay ka yimaadeen, waxaa masaladaasi hoos imanaysaa qaacidada fiqiga ee culimmadu ay yidhaahdaan alaslu waa idaafatu alxaadif ilaa aqrabi awqaati, shayga dhacay ee soo darriyey ee waqtigu dhacayna la garan waayo ama la ysku khilaafaba waxaa laga soo qaadayaa waqtiga u dhow ee u sokeeya ee dhicitaankiisu uu suurtoobow inuu dhacay. Waxay qaacido farax ka tahay qaacidada kale weyn ee alyaqiin laa yazuulu bishak, waayo waxaa la hubaa waqtiga u dhow ee uu dhici karo inuu dhacay iyada waa la hubaa waxooba ka dhacayba. Waqtiga ugu dambeeyey qofka biyahaasi ay ka iman karaan inay ka yimaadeen oo biyahaasi waqtigaa kuwo qofka ka yimi oo soo baxay ay ahaayeen waa la hubaa iyada, waqtigaa intii ka horreysay unbaa laga shakisan yahay, wixii la hubaayo unbaana lagu camal falaa, shakigana waa la yskaga tagaa si qaacidu ay tilmaamayso. Marka haddaad maradaadii ama jirkaagii ku aragtay calaamado tusinaya biyaha noocaasi inay kaa yimaadeen, biyahaas kolle calaamaday leeyihiin culimmaduna kutubta fiqiga ay ku sheegaan oo xagga urta raayixatu lcajiim bay leeyihiin, bay yidhaahdaan qooshka urtiisa oo kale, xagga midabkana gaar ahaan marka ay qoyan yihiin waxay la mid yihiin bay yidhaahdaan bayaadulbayd beedka intiisa cad, calaamadahaasay ayay culimmadu ay u sheegaan. Haddaad calaamadaha ku aragto goorta ay yimaadeenna aad garan weydo waxaad ka soo qaadaysaa hurdadii u dambeysay aad sixatay inay biyahaasi kaa yimaadeen aakhiru nowr, tusaale ahaan salaadii subax kadib aad seexatay hurdadaasaa kugu dambeysay, salaadii duhur markii aad tukatayna waad aragtay hurdadaa kugu dambeysay inay biyahaasi kaaga yimaadeen baad ka soo qaadaysaa. Markaa salaadii ka dambeeyey oo dhan waad ku soo celinaysaa, waayo salaadaha ka dambeeyey oo dhan waxay ka dhigantahay inaad tukatay adigoo junuba oo aan maydha. Hurdadaa markaa kugu dambeysay intii ka horreysay ee salaada ahayd iyaga ku soo celinmaysa, waa iyaga lama hubo waqtigoodii biyahani inay jireen, wallaahu aclam.